بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داوديال كسو دواده برنامج كاني دبكا القيبتن واحد انو كغه هادلي دونا حالده سياسيه ديغانكا سوماليدا iyo isiriyadka markaasi ka dhaxeeya mucaaradka iyo muhaafadka ayaynu eegi doonaaye waxaynu shalay sida la socoteen ba magaalada Jigjiga Shirjir ay ku qabtay saddex madaxweyne oo hore oo deegaanka Soomaalida marar kala duwan iyagu soo maray waa Khadar Macallin Cali Abdullahi Hassan iyo sidoo kale Ahmed Makaahil oo iyagu saddexaas hore deegaanka Soomaalida xilliyo kala duwan madaxweyne uga soo noqday ayaa si wada jira waxa ay Shirjir ay ugu qabteen magaalada Jigjiga waxay ka hadleen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha abaaraha oo ay sheegeen in laga gaabiyay gurmadkii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku habsatay in loo sameeyo geesta kale bal waxaynu eegi doonaa yuu u dhaxeeya xifaaltanka ka jira deegaanka Soomaalida yaa mucaarada yaasa muxaafada arintaasi ayaynu balqaada dhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda waxa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad oo geestan iga fadhiya taariikhdu waa 13 bisha Febraayo ee sanadda 2022 Jaamac Sudow way Jaamacu deegaanka Soomaalida balanteena madaxweynayaashii hore iyo hadalka Mustafa ka dambeeyay iyo waxa soo imaanay si guud marka aan fiirino xifaaltanka siyaasadeed ee mucaarad iyo muxaafad u muuqday deegaanka Soomaalida ka jira sidaa ku bilowday muxuu sayay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan waxaan leeyahay salaamun laahi alaykum en nuro marka la fiiriyo de waxa deegaanka Soomaalida ka socda kulli de qofba dhinac uu ka taagan yahay oo sibu u arkaa en aniga waxaan u arkaa laba dhinac ama laba kooxood oo waxayna lahayn isku haysta ya laba kooxood oo waxayna lahayn isku haysta waxa qeyla iyo waxa buuq ah midna wuxuuna lahayn yuu raadinayaa midna wuxuu salahayn yuu difaacanayaa marka waxaad ula jeedaa laba kooxood oo laba shaati oo laba qabiil kala wata waa laba dhinac iyagu waxay isu haystaan inay siyaasad ay ku hardamayaan oo maxaan ku yiraahdaa ay qorshahoodu yahay qorshe siyaasadeed haddana waa laba qabiil ama laba maaragtay beelood ahaan weeyaan labada dhinac ama labada xaafadood mid waxay isleedahay kursi baa difaacanaysaa kursiga waxay ka difaacanaysaa reer Hebel tan ay ka difaacanaysay tan wax difaacanaysay iyo tan laga difaacanayo midkoodna male kursiga ummad oo dhan buu ka dhaxeeya waxay moodaan kursi maartay wax uun iyagu ay leeyihiin oo qolaba maalin jiidanayso marka kuwa waxay isu arkaan kursiga maanta inuu maalinkoodii yahay xoogna ay ku haystaan kuwana waxay u arkaan waxoodii oo laga dhacay oo ay tahay inay soo dhacsadaan ummaddii way yaaban tahay saan bay u dhowraysaa yab iyo ama ka ma dhowraysaa mise labada dhinacda kala raaniyeen dimaya dadku way ku dhaxafteen nin baa intuu qoro mucaarada arko wuxuu moodi mucaarad quman raasu dhihi maad Mustafa wax ka xagxageti hey markii ba beel fadhiday uu gali hey xagga markuu fiiriyo waa beel xagga mar aad fiiriso eeg waxa hadda is mucaaradaya iyo waxa hadda is difaacaya waxaad isleedahay dadkii kale ee deegaanka deganaa dadku miyeyna ka xishoonin dadku caqliyad iyo maskax fikirta ugu yaraan wax uun miyeyna lahayn haddii xitaa dadkii kale uu ka aamuso uu dhihi waayo yaac iska dhihi waayey oo maxaan ku idhaahdaa ay tol dhihi waayo raxad ku socotaan dee waxa suuragala ma aha haddii la dhihi waayo iyagu miyeyna caqliyad xishoota lahayn innaba uun oo kuwa muxaafadka ah ee xukuumadda difaacaya markay isdhowraan waa labaatameeyo isku xaafad ka soo jeeda madaxweynaha uun aad keligii difaacaysaan idinku horta idin matalaa oo meesha idin joogaa maxaad ku qabtaan ummadda kale uga duwanti marka laga yimaado weeraradan iyo difaacan jinni ku xaqsayga ah ee meelo ka socdo iyo meelo u socdo midna aan la garanaynin islama yaabayaan kuwan kale ee iyaguna maxaan ku yiraahdaa in dhacdayska wada markaad fiiriso waxa qeyliyaya bacda uun ku haya ee maxaan ku yiraahdaa uun aad arkayso iyaga oo maarta afka abuur ka tuurahaya waa iyaguna waa in yaro intii xagga ka soo jeeday oo kale ah
ويقول هل دنا وهل دنا يقولنا يجي أنت إسرائيل وجرن لا يهين ورينك من حال كريم دوشة اللي كسر مكريم بين الحكومة دكتور رم بحكومة محل الأولى هي هاي سدد كلا قابلة سيدنا أو كلا يقولنا هذي بدي بشرك ديدي وحن عدو داني بل كير بلي آدم ككلا حشود أو حتى وحاسكوس وبرحة لابد يقول يوقع قاول oo mid waliba jawaan ceeb xambaarsan yahay in ba suuq isku eriyeenayaan oo Facebook soo qeystay in ba la isku eriyeenayaa suuq xirsan haay door haddana umadii kale door keenay isugu ma noqon umadii kale way yaaban tahay masiiba ku habsan waxay la yaaban tahay waxay la yaaban tahay cishato iyagu ma waxay la yaaban tahay dadan aqalina ka reebeyn oo aqal aad wax ugu sheegto ku qaadanayna oo inta dib isugu noqdo aan xisaabtamayn mucaarad iyo muhaafad bini aadankiina aan ka xishoonayn waxa ay haystaan lamooda hayba inay iyagu leeyihiin yaa maarad iyo la yaaban yihiin Amerika mucaarad ku qabsoomay mahayo oo maxan ku yiraahdaa tu waa dhacdane waa hadii nin wixiisi ka maqan yihiin baad mudaa muhaafadna ma qabsoomayo nin wixiisi uu haysto yaa la ku yale haa lagu soo weerarayo iyo buuqda hay labadan qolaba marka waa mucjiso weey waa masiibo umadii deegaanka ku habsatay oo u baahan in la maareeyo oo inta laga tashado tashi laga sameeyo ee aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo indhergaladka bulshada waa abaarta maanta ba Soomaalida kala ah anay waa yaabannahay aniga hadda waranaga hawlada aad laftaada ku waxa xisbad kamid maaya maaya laga ma yaabana maaya maaya laba xafadood oo hoos maaya dadkan fiiri bay maaya anigu safka anigu mabda aan fiiri marka arta anoo mustafa mucaaradaya anigu mabda anigu waaban waxaan mabda lahaa eeg waaban mabda iban wali jooga haddii bulshada aan isku mabda sharci ahayn bay kuwi sharci aan isku mabda ahayn ee aan isku mabda aan isla qiiroon jiray marka xilliga qeyrada maarta isla qiiroon jiray kuwa maanta nin walba reerkiisi budweyn uu maarta ku difaacayo inbaan anigu dhowrahay waan yaabanahay anigu wali reerkanagii ma aadin hadaan reerkanagii aadi lahaa talabatan ma ahaateen reerkiina agu ku dambeeyso yaa reerkanagii waa yaaban yihiin waa annagana xishoonay way way waaw annagana cabsoonay kan u daraya reer iyo waxaan sheegnaa ma haa laakiin jaamac markan reality uu soo noqono sidan hadda mucaarad iyo muhaafad ku yihiin ma tahay sidii loo baahnaa ee deegaanka ilaa mar walba in muhaafad iyo mucaarad la noqdo waa wax daruuri ah sidii loo baahnaa ma tahay hadda sidan la leeyahay waa laba reer oo midna mucaarad iyo midna muhaafad iyo wax markaa fiiriso juu hadda dhahlana oo dhahdo mucaaradku waa khaldan yihiin konton baa kugu degi dadahdo kuwan waa khaldan yihiin sidoo kale markii qolaha qolyaha laga yimaado geesta kale soo lama oran karo madaxweyne Mustafa isaga un baa ka dhaxsiibtay gruupkii oo hadda ka hor halgankii isla soo galeen halgankii muxuu ahaa Facebook isla soo galeen isaga ka dhaxsiibtay oo tusaale waxa bay noogu filan Cabdirashiid iyo Mustafa sida isku ahaan jireen iyo sida maanta ay meesha kala joogaan yahaa markaad fiiriso eg waxaan ku eri siyaasadna ma aha mabda ana ma aha waa laba reer baan ku eri laba reer weeyaan waagii hore markii Cabdi Iiley iyo kooxdiisa la dagaalamayay dadku waa midaysnaa meel buu ka soo wada jeeday Cabdi Iiley adiga midaysnaa dad maxaa midnimadii wallahi taas in maxay tahay kuwa ishaysta la weydiiyo Soomaalida garan Mustafa ninkii ilaahdii iyo ninkii ilaahdii Cabdi Arshiid Cali Shucaa labadii qof ee waxay ahaayeen isugu dhowaa dhagahoodu waxay maqlaan labadoodu oo aan lafba ugu necbaayeen iyo Cabdi Iiley cadawgoodu wuxuu ahaa oo NLF iyo Cabdi Iiley labadaas cadawgoodu ah oo aan fasaa goonina fogaansho maya labadooduba waxay u ahaayeen labada qof ee ugu fog bay ahaayeen markii NLF laga hadlayay oo aan maaratay waxna reebanin kana xishoon waa Soomaaliga garan ayagii markii meeshii maadeen Cabdi Iiley meeshii ka baxay sidan hadda wax yihiin bay kala noqdeen waan kala booday maxaa kala bootay reerna walba reer buu noqday labadoodii baa wuxuu noqday midna reerkoodii yaa kursigii laga qaatay hadda waa ninkii uu isagu kursiga ka qaadahayay unbaa waxaa loo tusay in kursiga reerkoodii laga qaatay ganafka la geliyay kadibna hangool baa la isaga qabtay maalinkii dambena waa la baacsaday tii Cabdi baa ku reeraha markii haa hadii ka tabatag baa leeyahay Cabdi
شمال ولي مئة غنيس فكرة وانا نظيم السلام عليكم ها شمال ولي اسمه وحوق ها رجي مستفى أي سجود وين أي أدك مارك تايت ولما يعني شمال ولي marka la sii fiiriyo meesha uu ka gaaray naciibka abdi ilay iyo oo analafta wuxuu waxa yaacni inuu yaacni oo analafi iyo abdi ilay isku kharaxay way isugu jireen iyaga jamaal wali koobi abdirashid cali shucaa ninka la yiraahdo mustafa ama hay isugu darsanaadaan ama ha u kala soonaadaan isku meel bay ka taagnaayeen laba cadaw oo ummada in laga qabta tahay iyo arkayeen oo dad iyo dunyada dhameeyay samada garan ilaahay muxuu kalifay xalaal kumeen heshiin kolkii hore moogti oo si daacad ah ma ina ahayn heshiiskoodu ma ahayn in uu dulmi ay ku heshiyeen yaa soo baxaysa moogti labadiisa kala fagaadmay saddexdooda kala islama gaarin bilo islama gaarin نور بعد رهير كيسي يو يهي يو دين عكاك جراء وحامر كل لوب باهن يهي سياسة عن رهير سنينو عقل كود سنو معارض كيبئية محافظ كيبوبا رالهو رالهو وحيا لوب باهن يهي من دونا قبل قبل وحايقوه الرئي شالي شير جراء دو حاقو قبطي مدحويني ياشي غاري صدح كم ذا وخضر مع العلي عبد الله حسن يسيدو كالي نكال أحمد مكاهد arimo badan bay ka hadleen oo dhinaca abaaraha iyo dhinaca maartay siyaasadaba way taabteen madaxweyne mustafa qoraal buu soo qoray isaguna saaki iyo xalay waxay tagar maayo adoo inta shirka jiray ka dambeysay isna qoraal facebook isku soo qoray uu leeyahay niman gan wasaarad baa ka dhawaa jiraysa bal ka waran arimaha ayaga tamaa horta madaxweynayaashu xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan wax deegaanka ka jira maarta waa deegaankoodii waa dalkoodii weey kuwa badan oo dee maxaan ku yahay to durahaya oo le ma aha yani maxay hore ugu hadli waayeen oo yani hore ma yahay hadli jirina maantana ha hadlina iyo umu qanaysa moogta qofku mar walba ma hadlay fursada iyo ku xidhan tahay in waana markii alla ka dhawaajiyana waad u dhawaaqi diiba ilaahay hadda ka dhawaajiyay oo ay dadkoodii in maxaa ku yahay to ay u hadleen yani nin xaafadoodii difaacahay oo moodayay in xaafadoodii qofkii hadlaba moodayay inuu xaafadoodii soo weeraray waa dhibaato moogtahay hadii hadda uu maxaan ku yahay safiirka Japan ee dalka maartay Ukraine hadlo nin baa mooday in xaafadoodii weerarku ku socdo oo la leeyahay in wax laga hadlayo ma aha Japan iyo Ukraine ana reerka naga loo jeedaa soo hagaara aw reeran meeshii maartay loogu jeedi jiray ee uu maartay mid waliba midka kale uu difaacahayo ee uu leeyahay ki hadlaba anagu naga hadlay meeshan madaxweynihii deegaanka Soomaalida iyo xukuumadiisi yaa ama la dhaleelaya ama la bogaadinaya muhiimadu waa inta ki marka aaminsan in maxaan ku yiraahdaa inta Mustafa markii loo jeedo in reer loo jeedo ka baxdo Mustafa yuu madaxweyne u yahay horta deegaanka Soomaalida Soomaa dadka difaacaya dadka ma deegaanka Soomaalida madaxweyne uu yahay kuwa difaacaya marka maxuu gaaray kuwa difaacaya wax gaar ah waxba kuma qabaan waa caadifada uun dib kale meesha ma yaalo waa caadifada kaliya waa in la fahmo madaxweynuhu waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo shalay u yimid bubari u tagi wax hadda maartay dadka difaacaya gaar ah ay ku qabaan dadka difaacaya waa loo yaro maya muuna dhihin laga ma yaabana hal qof oo u dirsaday nin walba markii la soo hadal qaado Mustafa in barqacad reerkoodii la galay oo wiilal aad cad maxaan ku yahay banaanka la waray unbaa u soo baxaysa kadibna isagoo maxaan ku yahay baashi macwiisa tafta haysta unbaa la arkay suuqa ordahay oo waa wareeda ku haya waxaasina waxa weeye wax de madaxweynayaashan marka waxad maaragtay meel lagu gaarayo wax meel qabyaalad iyo qabiil hadii meel lagu gaarayo in badan baynu soo xambaarsan way qabyaashan marka madaxweynayaashii iyagu xaq ma u leeyeen xilligan ay hadlaan maxaa dhacay waa dalkoodii waa deegaankoodii xaq ma u leeyeen siyaasada ka hadlaan in dadka u hadlaan deegaanka madaxweynuhu haduu khaldan yahayna ay qabtaan waka isagu laakiin wuxuu u arkaa cadaw meel fadhi uu arkaa isagu muxuu sheegay hadda qoraalkiisa isagu de waxa la yiri moogtahay waxaan maxay ahayd walba in
اسلام با موقت هيشو مالي روح هيشوكتي اسلام دشركو هاي كوه ها دشركو هاي يدك كينو كوه هاي يمود يمود محيلو حمود يا برواقة بورتة تعلى إيه مال والبطالو هاي ومحمد عمرك بحيلو أنا هو برواقة سنة يدوم كده بسارين سنت يدوم كده تعلى يدوم كده بسارين سنت ها بسارد يا أبارت الله لا نحور دمبي بحاشة مالي قريه إن لا تشوق هرجع أبارتي عاوز هذا الكوه برامي هاي بحا أسيع عقلية دي سها ما سي هذه مكلينا ما هاد ما هدي الحين هدي أنك سومالي دو هذا الله وكوه الله أنت بدن مناسب مع حبا وهذا الله حمان يو بلاي ونسي كورلين مويان أصلا بمركز في رسوم الحين مصطفى محمد عمر هذا الله دي سو ودقشو يا تشيس تشيس waa inta ma dhaafad inta ma dhaafaan iyo maru dhaaranayo dhaaruusan cidna waxba ku yeelin baare walba hadda inta dhaarata dara aad waxba tiri weydo waa dhibaato moogta dhaaruusan cidna waxba ku yeelin waa soo gabagabeenin iyo maru walba dhaarta marna waa diganaya marna maxaan ku yahay ay tuu jees jeesaya war madaxweynaha warkaasi ma aha madaxweynaha waxa la rabaa dabacsanaan erayadu u yiri waxa kamid aha qof walba oo deegaankan soo qabtay inuu maamuusa lama mana la maamuusay horena waxaan u ogeyn mar dhaxdeer inuu isaga laftiisoo maamuus u sameeyay shir la qaatay dhamaan madaxweynayaashi marka laga reebo mid ka xiran intii kale ee noolay iyo daawud daawudna kuma jir maan maleey marka laga reebo ee oo saddexdan hadda hadlaysay kamid yihiin inuu madaxtooyada kula shiray maamuus oo waliba uu ku faanayo u lahaa waxaan maanta maamuusay oo aan la kulmay oo aan waxay madaxweynayaashii iga horreeyay shalayna wuxuu leeyahay oo maanta saaka wuxuu leeyahay nimanka in la maamuusa ma ahayn sababta dadkoodu ay soo lahayeen marka horarada dimaa markuu yara qiimeeyay waxa u soo baxay oo wax kale u soo baxay reerkii uu la dirray uma meesha uga soo dhex baxay moogtahay eeg waxa adigu aad samaysato unbaa ku sugaya qof walba wuxuu samaystay inba sugaya systemkii hore dadka wuu wada laayay dad gaar ama beel gaar kuma duulin beel gaarana muusan ahayn waniki aaminsan in cabdi ilay beel ahaa beelna uu ku duulay cabdi ilay gumaysigii uu shaqeynayay unba dadkeena si isku mid ah ugu isticmaalay hadii ay jirto dad loo dhex raaciyeyna taa waa gooni ilaahay baa naga og kan hadda ma jirto beel gaara oo uu maxaan ku ilaahday ay ku jooga meesha iyo beel gaara oo ay tahay inuu la diriro laakiin ficilka ku soo baxaya wuxuu yahay madaxweynuhu inuu dad iska ilaalinayo oo uu si gaara u digtoon yahay waana qaabka loo dirirayaba ee maaratay isku caydsanayay waxba la isugu dhameeyay waxba la isugu hala kala adkaado ma dhihi la madaxweynaha sababtoo ah isaga un baa lagu yiri waa in la kala adkaadaa buu lagu yiri ma wax wanaag ah oo dambe oo hadda aan labada xafada kala kala dabcan dadkii kala kuma ma jiraan dad kale maxaad kula talin lahayd ka guura meesha waa inay guuraan sababta meela waxba lagaa weydiinaynin bacnana aadan kala ahayn labada qolaba inaad dhinac kala martaan isula caydhisaan marka in wax la saxa la rabo wax sax ma haya hadda ima muuqdaan waxay iigu muuqataa laba mid inay labada qolaba in la israaciyo waayahay daawadayaal iyo uga guura meesha aad baad mahadsantahay daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan tan iyo kulan dambe nabadgelyo